waxaan idinku yeeray aakruuqa waxaan idinku yeeray oo ka hadlayaa adeer waxa weeye dil dhacay 2016 kaasi oo maxkamadda ugu horeysay ee gobolku ay fulisay xukunkii ugu horeeyay 9-kii bishii 4-aad 2016 xukunkii labaad ee rafcaanka gobolkuna oo dhacay bishii 7-aad 2019 tii saddexaad ee maxkamadda sareena ay dhacday 2-kii bishii 8-aad 2017 islamarkaasi haddana ay codsadeen dib u eegis wax la yidhaahdo oo ninkii laga qaaday maxaan ku dhahdaa jeelkan oo ku xidhnaa ee magaalada Gowrama lana geeyey magaalada la yidhaahdo Berbera ana aan ka daba tegay halkaasi lagu qaaday haddana kiiskii 4-aad islamarkaasina kiiskaasina wuxuu dhacay 6-kii bishii 4-aad 2018 sidaa ayay ku dhammaatay markaa maxaan ku dhahdaa 4 jeer oo xukun ahaa islamarkaasina markaa u tegay xeeraaliyihii guud iyo guddoomiyihii guud ee maxkamadda sareena waxay igu dhahdeen annaga usha soo inaga dhammaatay waxay hortaalaa madaxweynaha fulinta isaga iskale bay nagu yidhaahdeen siday sidii u ahaydna xukuumaddiiba isbedeshay oo xukun kale ayaa wadankii qabsaday macnaha madaxweynaha cusub ee iminka madaxweyne Siraanyo marka waxaan codsanayaa maadaama ay tii hore ku guuldareysay hawshaasi inay fuliso xukuumaddan cusub ee 2 sano ee wax la jirta in cadaaladda qaybta cadaaladda iyo garsoorka iyo madaxweynaha fulinta la ugu dambeynta in hawshaasi ay dhammaystiraan oo sidii loogu talagalay loo fuliyo dilkaasi oo ahaa dil bareeda oo haba yaraatee wax aan cudurdaar lahayn magaca ninka la dilay wuxuu ahaa inankaygii curdeed ee nabada adarka saarkan jooga ka weynaa waxaa la odhan jiray cabdinaasir axmed warsame hami wuxuu ahaa nin iskaya garab taagay oo isaga oo yar oo aan dugsigii sare waliba u hadhan yahay galaas maxaan ku dhahdaa form 3 ah ilaa 8-kiisii wuxuu furay bareefad ingiriisiga luuqadda ingiriisiga lagu dhigo islamarkaasina 200 iyagoo qof dhigtaan islamarkaasina markaa reerkana ku filaaday dadka kalena ku filaaday wadankana wuxuu tiriyey buu ahaa qayb sida kale wuxuu ahaa nin xaafida oo qur-aan ruuxi maxaan ku dhahdaa qur-aan xaafida oo islamarkaasina masaajidada tujiyey maxaan ku dhahdaa xilliga rabadaanta taajudka iyo maxamed raawixdaba sidaa darteedna isagu wax alla wuxuu galabsaday jirin bareer cad loo dilay buu ahaa sidaa darteed wax alla iminka waxa nagu taagan murugtii maadaama xukunadii oo dhanna dhammaadeen haddana fuli la-aantu meesha ay ka taagan tahay ma garan karno markaa waxaan codsanaynaa in cadaaladda iyo garsoorka iyo madaxweynaha fulinta ugu dambeynta iska lihiba inuu hawsha tallaabo laga qaado oo sidii ahayd loo fuliyo maadaama dhammaaday maxaan ku dhadaayay xukunkeyga ta kale waxa weeyaan annagu waxaanu nahay aabihii anugu waxaan nahay inankaa dhalay nimankan aad arkaysa halkan joogaana waa innamadii iska ka yaryaraa xilligaa markaa inankaasi uu dhintay ninna wuxuu ahaa 8 ninna wuxuu ahaa 4-1 maantana labaduba midna jaamacaddu sanado horay midna maxaan ku dhahdaa sanadkii labada jaamacadda ku jira ilaa waqtigaa oo iminka 7 sano ku beegan oo waxla waanu samraynaa uuna waxaanu eegaynaa oon maxaan ku dhahdaa in xukuumaddu hawshaa fuliso dee haddii ay samarkaasi kolku maxaan ku dhahdaayay raago dee dhib buu keenaa marka dambe qofka samarkaa ka dhammaada marka anagu waxaan leenahay samarkii intii qof biniaadani samreeyey waanu samirnay uu samarkiina uu naga dhammaaday marka haddii xukunkaasi sidii uu ahaa loo fuli waayo u dhici waayo dee marka dambe waxaa iman doona isku dhac maxaan ku dhahdaayay ka yimaada kabiilkii marxuumka iska soo jeeday oon anigu ugu horeeyo aabihii oo kuwani ku xigaan nimadii walaalihiihii iyo kuwa ku sii xigay iyo kabiilkii uu ka dhashay dhanba ay diyaar u yihiin markaa maxaan ku dhahay inay tallaabo qaadaan de haddii ay waayaan sharciga in waxba u qaban waayo aniga oo ah marxuumka inankii dhintay walaalkii warsame maxaa warsame anigu oo ah qabraabadii iyo ehelkii uu ka baxay ninkaasi muddo badan la sugaynay soomaali waxay tiraahdaa la yeelaa waa iloobaaye la yeelaase maylo halkan warbixinta ka sheegaynaa annaga oo samira intaan sabri karayna waan awoodi karaynay inaan mid kale ama qof kale oo walaalkiiya ama inaayarkiya digno laakiinse waxaanu sugaynay anagu xukunka iyo maxkamadda ay dowladdu maxay hadanay noogu ballan qaaday marka sidaa daraaddeed madaxweynaha iyo maxkamadaha sare ee dowladda somalilan waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay xukunkaasi noogu fuliyaan haddii kalena waxaa dhici doonta in labada beelood
أيسكهري معذن أما فلحم ضم بأكله عدون تهدو له لا. رجعي هشر معك محمد ورسامي أحنا نكاد ننتهي في كحيري وحنا هكذا كعدين يعني ونا سدي محلني أبحي إياه ولا الكيبة هربي صوشة جاي إن ونك هسي أحنا دل برا أح أو عد لجودني يسقون محبك لبسن تاس نقفك بني آدمك وصبرا إلا صبرنا وصو صبرني حبوق في بني آدمك صبرنا صبر كورنا ماذا صبر كنا ونقدر ماذا وحنا هكذا كعدين هنا حديد دولد سي شرف له انا ويديسن ان دولدا حداي دولد فلين ويدا حداني حكم كاسي وحا ان بلن نغا انغنا حدانو نحن حنا قيسكو كدشن كاس ان انا انغنا حكم دغدغ عام هي تلاب دغدغ او شرعي وافقسن انو كي قادي دونا تاس معناه هو اي تحي ان حدي اي دولدو كبران دغ وينو دغ ويدا عرقبدا كدحي كرتا هذا الدليل كا فاش حلا مدة درسوا شيء ذني أنا نقول سو صبرني إن أي حد دب دوتو صبر كي أنسو شيء ذني أنا أرد ماضي إن أي دب دوتو هذا تي تو كفر هذا الحين الحكومة دو سمعوا ويدا الحين الحكومة دق دقة تسمعين.